taliyaha guud ee ciidamada booliska dalka Kenya Hillary Mutyambai ayaa maalintii Axad la dhigay cusbitaalka waxana uu ku jiraa xaalad adag kadib markii uu ku soo booday xanuun sababay inuu shaqada ku wareejiyay taliyaha ku xigeenkiisa Nur Gabow dadku arkay cusbitaalka Aga Khan waxay sheegeen in dhaqaatiirtu ay go'aan ka gaarayaan waxa uu noqon doono wajiga labaad ee la tacaalida xaaladiisa caafimaad waxa laga rajay qabaa in xaaladiisu ay wax iska bedelaan maanta sida uu sheegay qof codsaday inaan magaciisa la sheegin taliyaha booliska Kenya ayaa hadda yaalla cusbitaalka qaybtiisa la yiraahdo HDU oo la dhigay dadka xaaladoodu ay aadka halista u tahay 26kii bisha Agoost ayaa ahayd markii shaaca laga qaaday in taliyaha booliisku uu mari doono baaritaan caafimaad waxaana uu sheegay in taliyaha ku xigeenka booliiska oo ah Nur Gabow uu si ku meel gaar ah xilka u sii hayn doono inta uu soo laabanayo arintan ayaa shaki abuurtay inkastoo uu taliyuhu madax bannaan yahay cidda uu xilka u sii dhiibayo General Mutyambai ayuu xanuun ku soo ritay maalintii Khamiistii isagoo gurigiisa ku sugan oo ku yaalla degmada Karen ee ka tirsan magaalada Nairobi xaaskiisa iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaana cusbitaalka ula cararay ninka uu xilka ku wareejiyay Nur Gabow oo ah Soomaali ayaa lagu xasuustay inuu ahaa sarkaalkii qaabilsanaa amniga xarunta guddiga doorashooyinka ee Kenya mana ahan inay ku cusub tahay shaqada booliisku waxaana hore u soo maamulay qaybo muhiim u ah amniga dalka Kenya Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.